Mas'uuliyiinta guddiga komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmada Burco ayaa goor dhaweyd ku dhawaaqay natiijada saxda ah ee xildhibaanada ku guuleystay kuraasta deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka iyo sidoo kale sida xisbiyadu u kala heleen kuraastaasi. Guddoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreyn ku dhawaaqay natiijada saxda ah ee ka dhalatay xildhibaanada ku guuleystay golaha baarlamaanka iyo sidoo kale sida xisbiyadu u kala heleen xildhibaanada ku soo baxay maanta golaha wakiilada ee gobolka Togdheer waxay kala yihiin sidaan. Xisbiga UCID wuxuu helay 4 xildhibaan oo golaha wakiilada ah. Xisbiga Kulmiyana wuxuu helay 4 xildhibaan. Xisbiga Wadane wuxuu helay 7 xildhibaan. Saas bay ku dhan yihiin 15 xildhibaan oo loo kala helay. Hadii aan si faahfaahiyo, xisbiga UCID waxaa soo baxay Faisal Yusuf Jaamac Haashi, Guuleed Maxamed Warsame, Salaban Ahmed Arab Jaamac iyo Jamaal Ali Aadan Jah. Xisbiga Kulmiyana waxaa soo baxay Cabdikariin Aadan Cali Dubad, Amiin Salaban Jaamac Roble, Nuruddin Ahmed Dayib Cabdiraxmaan iyo Jaamac Abokor Maxamed Mire. Xisbiga Wadani waxaa soo baxay Xuseen Aadan Cabdi Axmed, Xasan Axmed Cilmi Geele Xasan Kayse, Salebaan Nuur Warsame Faarax Food, Axmed Maxamed Hurre Ducaale, Cabdillaahi Yuusuf Axmed Abokor, Axmed Maxamuud Cabdillaahi Jaamac, Maxamuud Faarax Jaamac Maxamed. Todobada xildhibaan baa xisbiga Wadanina u soo baxay, saasay tiradii ku dhan tahay. Musharaxiinta guuleystay ee soo baxay waxay kala yihiin musharaxa koowaad ee xisbiga UCID Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, wuxuu helay 5,097. Musharaxa labaad ee xisbiga UCID wuxuu helay waxa weeye Maxamuud Axmed Maxamed, waxaanu helay 3,244. Musharaxa saddexaad ee xisbiga UCID Mukhtaar Cabdi Maxamuud, wuxuu helay 3,398. Musharaxa afraad ee xisbiga UCID Farxaan Cilmi Caalin, isagu wuxuu helay 2,547. Waxaanu musharaxaas ku soo baxay faragshantii jajabkii codadkii laga dhiibtay degmada. Xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee soo baxay iyagu waxay kala yihiin Axmed Ducaale Shire Jaamac oo helay 3,705, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo helay 3,652, Aadan Xuseen Maxamed Mire oo helay 3,255, Axmed Cabdi Aadan Cali Darbaan oo helay 3,079. Xisbiga Wadani musharaxa koowaad waa Muuse Umal Abees oo helay 6,258, waana musharaxa uga codka badan leh degmada Burco. Waxaa ku xiga Suldaan Jaamac Nuux Cali oo helay 5,808. Waxaa ku xiga Maxamed Xirsi Axmed Wacays oo helay 5,179. Waxaa ku xiga Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo helay 4,277. Musharaxa ugu dambeeya waxa weeye Mustafa Maxamed Muuse Qasaari oo helay 4,290. Guud ahaan 13 xildhibaan baa degmada u soo baxay. Cabdiraxmaan Cabdillaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.